maamulka sare ee shirkadda Minara Homes oo dhawaan ka soo laabtay safar shaqo ay ku tageen dalka Djibouti ayaa maanta shir jaray ay waxay ku qabteen magaalada Nairobi iyagoona dawladda Djibouti iyo shacabkeeda uga mahadnaqay sida ay u soo dhaweeyeen maamulaha guud ee shirkadda Sheikh Cabdiraqiib iyo madaxa iibka iyo suuqgeynta Sheikh Liban ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlaha ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed ayna muddooyinka soo socda geli doonaan safarada dibadda ah iyagoona sii ballaarin doona mashaariicda ay ka wadaan daafaha dunida walaalayaal Djibouti anaga waan tagnay maasha Allah reer Djiboutina aad baan uga mahadcelinaynaa iyo madaxweynahaba sida wanaagsan oo dhiiran oo nagu soo dhaweeyay Djibouti markii hore walaalayaal Djibouti waxaan u tagnay annagoo rabnay kambane ahaan Minara inaan soo fiirino qaabka mashruuco badan uga bilaabi lahayn marka aragna baahiyada ka jiro dadka walaalaha oo nagu xiran ee na soo weydiiyaan markaste war Djibouti iyo Soomaaliya maad guriyaha ay dhismaha nooga bilaawdaan marka waxaan u sheegaynaa walaalaha iyo macaamiisha aan ugu bishaareynayna in mar dhow mashruucyo aad tayo u leh qaybta apartmentiga iyo qaybta dhismahaba oo houseska aan isugu dari doono meelo badanna aan soo aragnay dhulal badan qaybta xeebta iyo qaybta magaalada dhexdeeda iyo qaybta magaalada banaankeedaba guryahaas oo noqon doona guryaha ugu quruxda badan oo Djibouti aan ka dhisi doono sida ogtiin walaalayaal safarada way isdaba socdaan insha Allah waxaan rajaynaynaa mar dhow inaan Turkiga ama South Africa aan aadno fiisooyin badan oo ino xareysiin wadamada kalena waan rajaynaynaa sida Australia iyo Canada iyo Ingiriiska iyo Mareykankaba waxyaalaha u socona walaalayaal iibin keliya maaha waxaa ku jirto indheendho inaan fiirino oo indheendheenno meelaha dadka walaalaha Soomaalida ay uga baahan yihiin in mashaariic looga bilaabo dalka dibadda dalka gudihiisa noqda ama dalka dibaddiisaba saa darteed waxaan ii sheegaynaa walaalayaal in maalmihii golden ee socdaan ee gabagabo ee marayso intii loogu talagalay budgetka golden daysna socdeen boqolkiiba konton ilaa boqolkiiba lixdan afarti bilood ka horna inay dhammaan doonto soo marka waxaan u sheegaynaa walaalaha meel kasta ee ka joogaan inay ka faa'iideystaan fursadahaas iyo bacdimistaas aan wadno siiba projectyada sida Kalaleesho iyo Westland iyo Parkland iyo Sikamo ayaga hore loo bacdimay ayaga naftooda ofay ku jiraan oo qofka u baahan mashruucyo badan aan neero waan ka bilaabi doonaa oo dad badan walaal waxaan soo weydiiyay xataa Bambasa ayadana waa rajaynaynaa inaan Bambasa ka bilaabno mashruucyo kale oo dhismo mashaariicdii ku saabsanayd Golden Days iyo kampanigu wadamadii uu marayay bay ka mid ahayd asaga iyo hadda hadafkiisu waa soo qabsaday waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala in ay ku xigi doonaan Turkiga iyo Australia iyo wadamadaas inay ku xigi doonaan iyaguna insha Allah ta'ala baahiyaha ka jira aanu fiirfiirin doono hadii Ilaahay yiraahdo inaanu meel kasta oo de customka nagu ay joogaan ay u baahan yihiin inay hoy ku helaan oo daryeel ay ka sameystaan inaannu insha Allah ta'ala aanu tagno oo nu meeshaas hoygooda uga fulino arinta iyada ahaanu muxuu ahaay hadafkanaga iyo muxuu ahaay ujeedadanadu waxa weeye inaannu meel kasta oo dadka customka umada Soomaaliyeed dadka nagu xiran macaamiisha ay rajaynayaan inay wax ka helaan waa tagi doonaa wadamo badan baa mari doonaa marka insha Allah ta'ala Ilaahay waa naga soo nabadgeliyay Djibouti muxuu ahaay haddana waan qaban qaabinaynaa insha Allah ta'ala safaradii kale Saciid Qarafaayo Farsal TV Nairobi.